مرك كوباد إله سبحانه وتعالى يا وهم هذين نقوله بلارن ونجارسي يجبك كود على خوارج الحباب أسبوع عن هالجلدي ودم بيا يا وحكة كلا دعين قبل الله مدق الجدود يشبه الله هوسة وحن كهر مرينا هالجلك ودم بيا ما أنت كده على قيعد يبعدوين الله جبر تلام مست خوارج الحباب هالجلك أسبرة كيس ما حفلي عيدا كحوق دلسة مالت جارهن qaybta koobaadanaad iyo ciidanka danab guutada danab iyo guutada gorgor oo iskaashanaya ayaa waxay weerar ku qaadeen deegaanadaas waxay ku gubeen gaare ay wateen khawaarijta al-habaab halkaas waxay ku gaarsiyeen jab weyn oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada 7aad qaybta 12ka abriil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyadan howlgal barakeysan waxay ka fulisay deegaanada kala adoonka tasxiile warmaxan howlgalkaas ay ku burburiyeen goobaha ay dadku ku dhibaatay jireen khawaarijta al-habaab sidaas oo kale ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed guuta gaar ahaan guutada 4 Oktoobar ayaa howlgal nadiifin ah waxay ka sameysay deegaanada xariiriyo deegaan weynaha Janaale iyo Shalambood deegaanada soo kala ah Kaytoy Mushaane Majabto Doonka Deefedo Bula Kamiro Bula Jadiid Shufeeri Bondere, Adweed, Malable, Bulanji, iyo deegaano kale oo tiro badan ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada 4 Oktoobar ay ku burburiyeen waxaana ku qabteen nagar qaybaal ka tirsan inay ku baxsan isku dayay mootada loo yaqaan Fekonta waxaana la horkeeni doonaa Ilaahay idinkiisa cadaaladda sidaas oo kale waxaan rabnaa inaan u mahadcelino dadka deegaanka oo howlgalada sifeynta ah oo isugu jira jabka lagu gaarsiinayo khawaarijta al-habaab ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka garab dagaalamayay ama xogta soo wadaagay sidaas oo kale waxaan rabnaa inaan si gaar ah ugu mahadcelino dadka deegaanka ay ku nool degmada Ceelbuur ee asbuucan dhaxdiisa ku bartilmaameysta khawaarijta al-habaab saligoodii ee ummada ku dhibaatay jireen halkaasna waxaa lagu dilay amiir sare oo ka tirsan khawaarijta al-habaab sidaas oo kale waxaa lagu dhameystay luxo ah lagu dilay staffkii la shaqeynayay dhagar qabahaas sidaas oo kale deegaanada xariiriyo degmada Galcad iyo deegaanka Cusweyn ayada howlgalo barakeysan oo isugu jira duqeymo iyo cagmarin ayaa wixii ka dhacday halkaas sidaas oo kale waxaan rabnaa inaan uga faa'iideysano maadaama ay ku aadan tahay 14 Oktoobar oo 7 sano ka hor ay xasuuqeen shacabka Soomaaliyeed khawaarijta al-habaab ay ku xasuuqeen Xoobe ee hadda loo yaqaan 14 Oktoobar waxaan leenahay shacabka ciidankiina waa idin aareen khawaarijta waxaa laga naafiyay 2 sano howlgalka socda in ka badan 5,000 oo dhagar qabe internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah